مدحونها جمهوريه دا سومالي لان مدن موسى بيح عبدي ايا دقاح دقاي قريو لو بنين ايو دادك دن يرتاح اي كودا قن كامون كبارا كعياشا اي كويا لا دولايد كمقالة دا برعو اي قبل كتوق دير مدحونها جمهوريه دا سومالي لان مدن موسى بيح عبدي مركي وسو قاري كام كبارا كعياشا اللا آمن او شكري وحا كسو دوي دادكي كام كا كودا قنا xubnuhu hadlay magaca bulshada dadka danyarta ah ee jiidaha ku nool ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uga mahadceliyay dadaalada wax ku oolka ah ee xukuumadiisu ay gelisay dadka jilicsan ee kaamumka kala duwan ee gobolka Togdheer ku nool aan saaka waxaan aanu soo dhaweynay si sharaf leh u soo dhaweynay si qiimo leh u soo dhaweynay madaxweynaha Soomaaliland waxaanu leenahay alxamdulillaahi rabbil caalamiin wa subaxa subaxaha ka qaalisan waa subax farxad leh waa subax aad u qiimo badan nahay dad barakaca waa dadkii xooluhu ka bixeen ba xaafada degan waa dadkaagi madaxweynuhu halkan wuxuu ino dhagax dhigayaa guriyo u dhisaayo danyarta xaafada taana waynu uga mahadcelinaynaa mahadaalana mahadda iska leh mayrka magaalada burco bare saabka gobolka Togdheer gudoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka qorsheynta qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa madasha hadalka kooban ka jeediyay bulshada isku soo baxday ee timi soo dhawow madaxweyne ee ku soo dhawow mid kamida kaamamka barakacayaasha ee gudaha ee bulshadii ee abaaru naafeeyeen tan 16 buu ku noqonayaa IDB-yada jira ee dhamaan IDB-yadaasina dawladda hoose culays ayay ku hayaan biyaha anaga siina ee tagaasi yar iyo waxay ku yimaadaan tigo ku soo dhawow ee waan maad celin weyn baan idin jeedinaynaa ee waxqabadka aynu ka wada shaqeynayno waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftiga uu hoggaaminayo oo saakayna ku soo booqday ADB-ga Alla Aamin isagoo waxqabad qiimo leh oo runtii la taaban karo maanta inoo dhagax dhigaya oo guriyihii ugu horeeyay ee loogu talagalay ADB-yada ADB-ya saddexa insha Allah ta'ala maanta kii ugu horeeyay oo madaxweynuhu inuu ku sharfay madaxweyne aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaynaa waa 125 guri madaxweyne maanta halkan gobolka Togdheer waxaynu ka dhisayno oo saddex kaam aynu qaybin doono kaamkan iyo kaamka la yiraahdo guriya samo iyo kaamka la yiraahdo 18 May ayaynu qaybin doonaa hadii Ilaahay ka dhigo mana aha guriyahani guriyo horeeyay birbira waxa laga dhisay 300 guri Buurame waa laga dhisay Hargeysa waa laga dhisay halkana maanta ayaynu maraynaa hore waxa looga dhisay gobolka Sool Saraar iyo Garadag intaba hore waa looga dhisay gobolkani waa gobolka ugu barakacayaasha badan wadanka sababtuna waxay tahay waa gobolkii ugu xoolaha badnaa waana gobolka hadii jeer abaartu ugu fara badan tahay isaga gobolada Bari Kasiixiga gudani madaxweyne waa bulshada halka joogta waa bulshada danyarteed dadkuba wada arkayo tano halkan qoran ma hayo wadanka oo dhan bay ka jiraan qolo waliba ayaa jira dadkaada ugu baahan waxaanu jecelahay 16ka kaam ee barakacayaasha ee gobolka ka jira madaxweyne in wasaaradda horumarinta biyaha labada meelood anaga iyo gobolkii aanu isla eegno iyo degmadu ay isla eegaan laba riig looga qodo xagga xukuumad ahaan dadaalka inta leeg baa socda in laydin dejiyo raashinkiina la raadiyo biyihiini waa idinka arkayo maanta in dowladdu hoose qaaday ku keenayso maanta burac laga kiila kala idinku keenayo dadaalkaasoo dhan ba xukuumaddu wada maantana waxaa loo sii gudbiyay haddana in bal laydin dhiso guryo iyo meelaad gashaan oo wanaagsan oo ka roon sidaad maanta u nooshihiin laakiin waxaan u baahanahay dhammaanteenba wax inaga weyn baa jira oo ah masaa'ibkan iyo barakacan iyo xoolaha dhammaanaya iyo abaarahan iyo dhibaatadani kulli waa masaa'ib waa durub inuu kaan geysanay weeyaan marka ilaahay ilaahay aan toobad keenno markastaba ilaahayna aan barino marka waxaan leenahay ilaahow noo dambi dhaaf madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa ka warramay qiimaha isku duubnaanta bulshadu ay ka qaadato guulaha horumarka lagu beegsanayo horta ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo cudurka iyo khilaafka intaba naga dhex qaado ilaahay nabadii caanu ka baryaynaa qofku siduu uga faa'iideysto waqtiga ayay ku xoran tahay noloshiisa waxaanu u baahanahay inteenna imika nool
قانجار كوي تعب كريسا انا كنت رجع شيء انا تعبته ويكف كريسا سين نبت رجع بحنا نبت سين رجع بحنا الله كعبس إلهي يا الله كبارك بعد وحينو بهنا هاي انا نكف كرر ورم حينو قبصنا هذه ذات كاركن شو جحو جود أيه قرا خلا قايب قلا قري هذا سدود وحلاقي بقولي كي أنت لو ترى جاي إنه يكوين هذا وكم ما فعبته هذه الله صادر عيد العاور سو مثلا إن بكو على شيء خلا قضاء عيله والله قد ذا هذا لا يلا قضاء وأنا مسؤول دروت صار روا كنت ذا لنا لكن واحد تذكره وحلاقي بقى تعب وايو هوشان لقبنا يوقف وانا حقدره وحلا قد ذا لنا حوجة هي فكر كبير أدمي أقوي سواء ما لازم جودها وح كوات وشلا لأن كهذا هي هنا إنه كوا وسجر منه لكن كان بتكون عذينا وحلا قلنا حرا أنت بدنا قحطي عشا يعني يتشب من أدم مرك اللي بعثته كل ساعة كاتبه فكر كيسة سيبته سيدو قبي حلاها أيوة كفكرة مرك هذا وحنا وننا حرا ولا قحطي ودك يظهر تمرك ورا هنا يسكون من دغلان قفقرة ثلاثة ضد مديان qaxootiyasha waxaan ku dhigay dadkan barakacayaasha ee waxba hayn horta saacad ugu baxaan dhibaato inaad qof qoro wada qotaan oo intii halka wad garin sida qof oo shaqeeyaan